ciidanka qalabka sida ayaa xalay howlgal ka sameeyey xaafadda howlwadaag ee baladweyn oo maalmihii lasoo dhaafay ay ka dhacayeen dilal qorshaysan. taliyaha guutada shanaad ee ciidanka xoogga dalka korneyl faarax cali waasuga faarax kooshin oo warbaahinta baladweyn kula hadlay wuxuu u xaqiijiyey in ciidanka amniga intii howlgalka ay ku howlanaayeen ay ka sameeyeen xaafadda howlwadaag ay ku dileen shaqsi ka mid a dhaqdhaqaaqa al-shabaab. maalmo ka horna uu sheegay taliyaha in sargaal ka tirsanaa ciidanka xoogga dalka isla xaafadda uu ku dilay xilligii ciidanka ay shaqsigaa dilayeen oo uu ku howlanaa aasida waxyaabaha qarxa. ciidankii caawa howlgalka sameeyey oo aad iyo aad u ah raggiisiyaala oo aan la hilmaami karin, waxaan halkan ku soo bandhignay dhagarqabe daraato naga dilay oon daba joognay sargaal ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. waa ninkaasad arkaysaan caawana soo qaraxaas dhiga ayaa la soo qabtay, wuu dagaalamay muddo uu ciidanka la dagaalamaaye, kabacdina waa laga guulaystay. annagana wax dhibaataa nama gaarin insha allah. dhagarqabo kasta oo ummadda Soomaaliyeed inuu gumaado rabana sidaasaa u dabaynaysa. waxaan dhallinyarada la jihowareeriyey aan ugu baaqaynaa inay dowladdooda iyo dalkooda isku soo dhiibaan, ay imaansadaan, ay dagaalka joojiyaan. saraakiisha howlgalka samaysay iyo ciidamada galay howlgalkaana aad iyo aad aan ugu mahad celinaynaa. waana sii wadi doonaa gobolka Hiiraan ha ogaado. muddo badanaan sabraynay oo saraakiisheena iyo askarteena mid loo dilayay. hadda dulqaadku wuu naga dhammaaday. xaafad kasta oo ku taalla magaalada Beledweyne ama gobolka Hiiraan ku taallana ciidanku joogto ayuu una dhex degayaa, wuuna roondaynayaa, cadowgan uga ugaarsanaya. dhammaan inta meesha isku timid iyo bahda saxaafaddana waa u mahad celinayaa. ciidanka geesiyaasha waxaa mar labaad u mahad celinayaa. ciidanka howlgalkan sameeyey ee geesiyaasha ah cadowga soo qabtay ee ka guulaystay, waxaan idin leeyahay halkiina ka sii wada. guushu waxay ku xiran tahay adiga oo kalsooni dalkaagana ku qaba, dadkaaga iyo dalkaagana difaaca iyo diintaada. anigu war badan ma rabo inaan dheereeyo. bulshada Soomaaliyeedna waxaan ugu baaqaynaa dhagarqabo kasta oo noocaas ah oo ummadda Soomaaliyeed loo soo diray inuu gumaado oo ku naaxay haddii bidanka leeyahay dhiigga dadka, in sidaas loo soo qabto. noo sheegaan meeshay galaan, aan uga dabagalno, ka seexa mayno, hurdi mayno, dalkaynaa difaacaynaa, ka baqi mayno annaga Al-Shabaab. cadow dalkeenna ku soo duulay ka baqi mayno, dayuusi aan noqonayna haddaan ka baqno. waxaan aad iyo aad iyo aad ugu adkaynayaa carabka in aan ka qayb qaadanno bulshada gobolka Hiiraan, in aan iska qabanno cadowgaas si aan nabad aan u gaarno. bulshada noocyadeeda kala duwan, maamulka, saraakiisha ciidamadeeda kala duwan, ciidamada qalabka sidee kala duwan, dhammaan waxaan ugu baaqaynaa in gacanta la isqabsado, la shaqeeyo. howlgal kasta oo noocaanana waxaan ku abaalmari doonaa raggii hawshaas soo qabtay. waa mahadsantihin. khubaro dhanka amniga ah oo ku sugan Baledweyn ayaa qaba in wax ka qabashada amniga Baledweyn aysan weli faray ka qodnayn, waxaana weli soconaya howlgalka ciidanka amniga ay wadaan si amniga Baledweyn wax badan looga qabto. maxamed ibraahim siyaad, kalsan telefishin, Baledweyne.